kulanti wanaagsan ku soo dhawaada barnaamijkan xogta shiine oo aanu idinku soo bandhigi doono dagaalka siyaasadeed ee dowladda sacuudiga ay ku qaaday dalka turkiga muxuu ku salaysan yahay dagaalka turkiga iyo sacuudiga iyo weliba sida hadda ugu muuqanayo mid maraya heerkiisa ugu xumaa inkasta oo saxaafadda iyo khubarada badani ay diiradda saarayaan khilaafka u dhexeeya iiraan iyo sacuudiga waxaa jira mid ka sii xun oo ah mid xawli ku socda kaasi oo ka socda bariga dhexe una dhexeeya sacuudiga iyo turkiga nadar xabiib oo mid ka mid ah diblomaasiyiinta aqoonyahanada ee ku takhasusay dhaqaalaha bariga dhexe waxa uuna u tilmaamay in turkiga iyo sacuudi arabiya hadda uu socdo dagaal qabow oo u dhexeeya oo laba dhinaca kuwaas oo ay koox kasta ay ku taageerayso kooxaha iyo dalalka kasoo horjeeda turkiga iyo sacuudiga waxay leeyihiin dagaal siyaasadeed oo taariikhi ah oo aan dhammaan islamarkaasina 10 sano oo isku xigta aysan weligood heshiin inkasta oo xiriirka diblomaasiyadeed u dhexeeya jamhuuriyadda turkiga iyo weliba dalka sacuudi arabiya la aasaasay sanadkii 1932 wadanna ma uusan muujinayn xiiso badan oo uu u hayo midka kale ilaa dabaya qadii sanadkii 1960-meedyadii xukunkii cilmaaniyiinta ee turkiga waxa uu aad u jeclaa inuu xidhiir istaraatiijiyadeed iyo mid dhaqaale uu la yeesho reer galbeedka marka laga eego dunida carabta turkiga waxa uu ku biiray isbahaysiga NATO sanadkii 1951 2 sano kadib markii la aasaasay waxaana xilligaas uu sii waday xidhiir wanaagsan oo kala dhexeeyey Israa'iil taasi oo aad uga sii niyad jabisay Sacuudi Arabiya iyo wadamada carbeed balse waxaa bilaabmay in sheekadaasi ay isbedesho 60-meedyadii iyo 70-meedyadii markii Turkiga uu sameeyay laba dhaqdhaqaaq oo horseeday xidhiir adag oo ay yeelato Turkiga iyo waliba dalka Sacuudiga waxayna keentay ganacsi kordhay sanadkii 1969-kii Turkiga waxa uu ku biiray ururka iskaashiga Islaamka oo saldhigiisu yahay Sacuudi Arabiya waxayna ku tala jirtay inay noqoto cod wadareed dunida muslimka awood ku leh sanadkii 1975-tii Turkiga waxa uu xiriir diblomaasiyadeed la bilaabay ururka xoreynta Falastiin kaasi oo doonayay inuu soo afjaro qabsashada dhulka reer Falastiin xidhiidhka ayaa sii fiicnaanayay ilaa iyo sanadkii 1980-meedyadii laakiin waxa uu ka sii daray 90-meedyadii markii boqortooyadii ay ka qaadatay dhinaca Siiriya dhowr khilaafaad oo ay lahayd arrimaha kor u sii kacaya ee xidhiirka sacuudiga iyo turkiga waxa ay qayb ka ahaa xasilooni darada siyaasadeed ee turkiga oo ay ku jiraan dhowr guuto oo militari 90-meedyadii iyo 80-meedyadiiba xidhiidhku waxa uu muuqday inuu fiicnaanayo xidhiidhka u dhexeeya labada dal ayaa sii fiicnaaday kadib markii xisbiga cadaaladda iyo horumarinta ee loo soo gaabiyo AKP uu awood ku yeeshay Turkiga 2002 oo uu sii waday inuu sii fiicnaado 10 sano marka la barbardhigo dowladihii cilmaaniyiinta ee xukumayay Turkiga ilaa iyo 1923-dii AKP iyo hoggaamiyaheeda Erdogan waxay mudnaan sare siinayeen dhisidda cilaaqaad adag oo wadamada carabta iyo kuwa muslimiinta duulaankii Mareykanka uu ku qaaday Ciraaq 2003-dii iyo isbeddelkii ka dhacay isu dheelitirka awoodda ee gobolka waxa uu keenay Turkiga iyo Sacuudiga xitaa in ay soo dhawaadaan labaduba waxa ay walaac ka qabeen in Ciraaq ay ku dhacdo gacan ay wadaagaan Iran oo military iyo saameyn siyaasadeed ay ku kordhay duulaankaasi waxayna sidoo kale rabeen in ay xakameeyaan saameynta Iran ee Suuriya iyo Lubnaan bishii Agoosto 2006-dii aakhirkii boqorkii dalka Sacuudiga waxa uu noqday hoggaamiyihii ugu horeeyay ee Sacuudiga ee booqda Turkiga ilaa iyo sanadkii 1966-dii waxa uuna u safray sanado kale dhowr socdaal oo isku xiga marka laga soo tago boqorka dalka Sacuudiga sidoo kale Erdogan oo ahaa ra'iisul wasaaraha dalka Turkiga waxa uu booqday Sacuudiga 4 jeer intii u dhaxeysay 2009-kii ilaa 2011-kii xiriirka diblomaasiyadeed ee heerka sare ayaa ee kobcayay iyo ganacsiga ayaa sii kordhayay iyo maalgashiga dhoofinta Turkiga ee dharka iyo biraha alaabaha kale ee Sacuudiga wax ay kor u sii kacaysay inta la sheegay in ay 397 milyan sanadkii 2000 ay gaadhay ganacsatada Sacuudiga ayaa dareemayay inay ku faraxsan yihiin Mareykanka iyo Yurub waxa ay u arkeen Turkiga inay tahay meel soo jiidasho mudan xidhiirka waxaa dab uu ku qarxay oo isbedelay sanadkii 2011-kii isagoo ka bilaabay kacdoonkii guga ee carabta kaas oo horseeday afgembigii dowladaha Tunisia, Masar iyo Liibiya isagoo sii xoojinaya iskaashiga Islaamka Erdogan waxa uu soo dhaweeyey kacdoonnada iyo weliba dowladaha cusub ay soo saareen dowladda Sacuudiga ayaa dhanka kale u aragtay kacdoonada inay cabsi ka qabto inay soo gaadhaan khilaafkaasi ayaa gaadhay meeshiisii ugu sarreysay markii Maxamed Mursi oo xiriir dhowla lahaa Ikhwaanul Muslimiin uu ku guuleystay doorashadii ugu horeysay ee Masar ee Xusni Mubaarak sanadkii 2012-kii
dowlada khaliijka sida imaraadka iyo wadamadani waxay leeyihiin taariikh dheer oo cadaawadeed oo ku aadan xaaladaha ikhwaanul muslimiin guud ahaan ba wadamada carabta waxayna ka walaacsanaayeen inay guushan ay joojin doonaan dhaqdhaqaaqa wadamadooda khilaafka u dhaxeeya Turkiga iyo Saudi Arabia ayaa si xoogaystay kadib markii afganbi military oo xukunka looga tooray maxamed mursi 2013 urdugan ayaa si adag u cambaareeyay waxaana uu siiyay ikhwaanul muslimiin magangelyo gudaha Turkiga halka Saudiga uu bixiyay malaayiin kaalmo ah oo lacageed si loo mideeyo taliyashii military ee dalka Masar ee ka soo horjeeday ikhwaanul muslimiin xiliidka ayaa hoog ku sii dhacay kadib dhacdo kale 2014 markii Saudi Arabia ay si muuqata u weeqtay dalabkii Turkiga ee ahaa in xubin uu ka noqdo golaha amniga ee qaramada midoobay Saudiga iyo Turkiga markale waxay iska arkeen daaqada khilaafka kadib xisadii qadar bishii Juun 2017 Saudiga Bahrain Imaaraadka iyo Masar wax ay jibiyeen xiriirkii ay leelahaayeen qadar waxayna isku dayeen in ay meel mariyaan xayiraad dhaqaale oo aati ugu adkay taas oo ku saabsan taageerada dambe ee muslimiinta iyo walaalnimada waxay sidoo kale ka caroodeen diidmada qadar ee ah inay joojiso xiriirka ay leelahayd Iran Turkiga oo ka falcelinaya ayaa ballaariyay wada shaqaynta uu la leeyahay dalka Qatar isagoo siinaya kaalmo dhaqaale isla markaana u diraya ciidamo iyo waliba saldhigyo kaalmo ah waxaana Turkiga uu sii waday shixnada raashinka ee Turkiga uu u diray Qatar waxayna door muhiim ah ka ciyaareen kartidooda ay ugu hortagi lahaayeen xanibaadii lagu soo rogay dalka Qatar xilligaas wixii ka dambeeyay Turkiga iyo dawladda Saudi Arabia waxa ay ku kala tageen wax kasta oo xiriir diblomaasiyadeed ah Turkiga ayaa taageeray dowladda dalka Liibiya ee qaramada midoobay aqoonsan tahay halka xulufada Saudiga iyo Imaaraadkuna ay taageereen jeneraalka ka soo horjeeda dowladdaas isagoo sii socda khilaafka Saudiga iyo Turkiga waxa markale uu sii xoogaystay kadib markii madaxweynihii hore ee dalka Suudaan Umar Hassan al-Bashir xukunka laga tuuray iyadoo ay taageerayaan afganbigaasi dowladaha Imaaraadka iyo waliba dalka Saudiga waxaana dowladda Turkiga ay saaxiib dhowla ahayd madaxweynihii hore ee dalka Suudaan Umar Hassan al-Bashir Turkiga waxa ay al-Bashir la saxiixdeen heshiis dhinacyo badan oo dhanka dhaqaalaha oo ay ka mid yihiin horumarinta jasiirada ka mid ah dalka Suudaan oo ku yaal badda Cas. Madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan waxa uu hadafkiisu ahaa markasta in uu sare u qaado awoodda jilicsan ee Turkiga ee Bariga Dhexe iyo sidoo kale inuu ballaariyo xiriirka dhaqaale ee gobolka waxaana rabay in Turkigu uu noqdo quwad goboleed isla markaana saameyn ku leh siyaasadda gobolka iyo tan guud ee dunida Carabta. Warbixin sir ah oo lagu daabacay xarunta istaraatiijiyadda Imaaraadka ayaa lagu sheegay in Saudi Arabia ay bilowday hirgelinta qorshe istaraatiijiyadeed si ay uga hortagto dawladda Turkiga kadib markii dhaxal sugaha dalka Saudi Arabia Maxamed bin Salman uu go'aansaday waxaana shaca ka qaadaysaa in Riyad bishii May ay meel marisay qorshe ah in la meel mariyo qorshaha istaraatiijiyadda ee lagu la dagaalamayo dawladda Turkiga ujeedada qorshahan ayaa ahayd in isticmaalo dhammaan baaladaha suurtagalka ah ee lagu cadaadinayo dawladda Erdogan ee lagu diciifinayo laguna mashquulinayo arrimaha gudaha iyadoo la rajaynayo in mucaaradku ay hoos u dhigi doonto ama ay ka mashquulin doonto arrimaha dabeed ee Turkiga qortooyada ayaa bilaawday in ay bartilmaameedsato dhaqaalaha Turkiga oo ay ku riixdo si tartiib tartiib ah oo ay u joojinayso maalgashiga Saudiga ee Turkiga taas oo ay ka mid tahay hoos u dhaca tartiib tartiibta ee dalxiisayaasha Saudiga ee booqanayay dalka Turkiga iyagoo abuuraya goobo kale oo ayaga u gaara oo ay booqanayaan hoos u dhigista Saudiga ee soo dejinta alaabaha Turkiga iyo waliba tan ugu muhiimsan ee yareynta gobolka ee Turkiga kaalinta arrimaha Islaamka Saudiga ayaa hor istaagay 80 baabuur oo Turki ah oo sida la sheegay alaabaha dharka iyo kiimikooyinka in ay galaan boqortooyada iyagoo ka soo degay dalka Imaaraadka warbixinta Imaaraadku waxay tilmaamaysaa astaanta muujinaysa heerka uu hoggaanka Saudiga u jaray xiriirka uu la lahaa Erdogan ee uu ula dhaqmay sidii dal cadawga ah Boqor Salman waxa uu ogolaaday isagoo aan ka laabanayn Saudiga waxa uu dagaalkiisa ku daray qorshaha Turkiga ee looga saarayo ururka iskaashiga Islaamka ee ka dhaca magaalada Makkah magaca madaxweynaha Turkiga ayaa lagu daray liis kuwa laga saarayo shirweynaha oo ay u helinayaan madaxweynaha Syria Bashar al-Assad iyo madaxweynaha dalka Iran Hassan Rouhani iyo Amiirka Qatar Erdogan ayaa ka warqabay isku dayga dhaxal sugaha Saudiga ee ah inuu kala jaro xidhiidhka u dhexeeya Turkiga iyo dalka Saudiga waxaana isku dayay inuu la dagaalamo Maxamed bin Salman isagoo oo aan jarayn xidhiidhka tooska ah ee aabihiis Boqor Salman waxaana dagaalka Saudiga ay ku qaadeen Turkiga isagoo ka jawaabaya madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan oo go'aansaday in dal kasto oo ay sahayaan dalka Saudiga uu soo dhaweeyo sida Iran, Qatar iyo dalal kale
soo dhawaada xogta sheena leegtii sheertana hanagii laabin walaalo.